siyaasi maxamuud raaga oo kamid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhaxeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye Jaamac Shabeel aan ahayn khilaaf diineed xisbiga waxa ka baxay ama warqad oo xisbigu go'aan ku gaaray gudigiisa fulinta laga saaray gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Jaamac Shabeel marka waxaan rabaa ciriqa isqabadku siduu u sharxay waynu maqlaynay laakiin ummadda dhegaheeda in wax saxa loo sheegay weeyaan ciriqa isqabadka jaamac iyo xisbiga ama jaamac iyo xukuumaddu ma ahan ciriq diimeed ma ahan diinna la iskuma hayo xeerkan muddada laga hadlayay xukuumaddu may curin xeerka golaha wakiilada ayaa curiyey curisteeda may lahayn xukuumaddu golaha wakiilada xeerka soo curiyey guurtiguu soo maray guurtiguu saxid bay ku samaysay wakiilada lagu soo ceshay wakiiladu xeerkan iyagaa usoo codeeyey iyagaana xukuumadda usoo gudbiyey madaxweynuhu markuu qaladkii ogaaday wuxuu u banaynayay ayuu sameeyey qaladkii wuu qabtay culimaadiintiibana wuu la tashaday wasiirkiisa awqaaftana wuxuu ku idmay inuu warbaahinta warka siiyo oo xeerkaa wixii khaldan ee shareecada islaamka ka hor imanaya laga saxo awoodda madaxweynenimo waxa weeye markuu qaladka arko inuu saxid ku sameeyo saxidna wuu ku sameeyey waxaa taa dheer waxaan jeclaa inaan dul istaago xidhiidh noocee ah ka dhexeeya madaxweynaha qaranka soomaaliland iyo culimaadiinta soomaaliland waxaad ka dheregsan tihiin oo rag idinkayda ka mid ah ay joogteen qaabkii iyo moodalkii lagu xaliyey shaqaaqadii degmada ceelafiin ka dhacday madaxweynaha soomaaliland wuxuu u igmaday in shareecada islaamka lagu xaliyo culimaadiinta soomaaliland ugu waaweyneed waxayna Cali Jawaar ka mid yahay Sheekh Maxamed Cumar Duwiil ka mid yahay rag badan ay ka mid yihiin culimmada waxaa kaloo lagu kabay dhaqankii marka madaxweyne shareecada islaamka diidani sidaa ma yeelan waaba si kii ugu horreeyey ee taariikhda soomaaliland soo mara ee si toos ah u wakiisha culimmada soomaaliland soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ilaalinta shareecada islaamka iyo in dalkan laga ilaaliyo wixii ku xadgudbiya shareecada soomaaliland shareecada islaamka waxay ku xadgudbiyay taa ayuu xisbigu u taagan yahay taa ayay xukuumadduna u taagan tahay isqabadka ciriqa walaalkay jaamac iyo xisbigu ma ahan diin eeyaan la marin habaabin baan leeyahay ani yaa baruurtu orgiga ka weyn waa isqabad siyaasadeede haba yaraatee diin meelay ka soo gasho ma jirto xariir maxamed kosaar star tv hargeysa